وفتي وقامين يا وزيرك دي بدجين تا سومالي لان سليمان عيسى احمد حقلتو سيا يا مان تا دالكا دي بيقو صلابتي يغو صعدال شقو كتاقي دالكا فيلان يكين يا وفتي وزيرك دي بدجين تا وقامين يا وحاكمي دا هاتليا قود لان تا صعدال كا سومالي لان محمد علي يوسف وفتي وزيرك يا وحاقرون كا ديارة دا هاي بربرا كسو دوي يي مسولين آدو ترابضان ويسكا كلايمي قود هان قبل دا دالكا وحاكمي دا ها قدومي ها قبل كمرودي چه قدومي ها قبل كسول يا مسولين inta gobolka saaxil iyo degmada berbera waxay isaguna xusid mudan oo soo dhawaynta qayb ka qaatay gudoomiye ku xigeenkii urur siyaasadeedka xaqsoor Cali Maxamuud Cali Sandulle sidoo kale waxa ayaguna kamid ahaa marti sharafta wasiirka dib u dejinta soo dhaweysay oday dhaqameedyo iyo wax garad tira badan oo ka soo jeeda beesha wasiir Saleeban Xagla toosiye kuwaas oo isaga kala yimi guud ahaan gobolada dalka waxana soo dhaweynta wasiirka dib u dejintu maanta u ekeyd mid meeqaamkeedu sareeyo ugu horeyna waxaa warbaahinta socdaalkaasi shaqo uga waramay wasiirka dib u dejinta Soomaaliland Saleeban Ciise Axmed Xagla toosiye bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa mahadlay ilaahay ugu soo celiyay anigoo noqon qaba dalka waxaan markii ugu horeysa ku faraxsanahay sida wanaagsan ee la ii soo dhaweeyay waanan uga mahadcelinayaa dadkii sharafta lahaa ii soo dhaweeyay waxaan ku maqnaa safar shaqo oo aan ku tegay dalka Kenya iyo Finland safarkaygaas wuxuu qaatay muddo 8 maalmood dalka Finland martiqaad wasaaraddaydu ka heshay baanu ku tagay oo ay iyagu xaggooda ka timid intii aanu dalka joognay madax baanu saragnay fara badan oo dalka Finland ka tirsan waxaa ka mid ah madaxda aanu la kulanay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Finland wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland madaxa waaxda socdaalka ee Finland la taliyaha wasaaradda difaaca ee dalka Finland iyo madax kale oo fara badan dhammaan qodobadii aanu ka wada hadalay dowladda Finland aniga iyo waftigii la socday wuxuu ku dhammaaday guul waxa leeyahay waxaan ku wada hadalnay waan isku afgaranay waxa baysu ahaa in la xoojiyo ama capacity building la siiyo wasaaradda aan anigu wasiirka ahay waxaan ku wada hadalnay in la xoojiyo waaxda socdaalka ee Soomaaliland waxa ka mid ahayd in booliska Soomaaliland ay inoo dhisaan waxaan si gaar ah uga codsanay in booliska waxay u qaban karaanba intayada booliska la dhiso dhinaca kale Saleeban Cali Koore oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gobolada bari ayaa isaguna ku hadlayay afka soo dhaweeyayaasha goobtaasina hadal kooban uu ku soo jeediyay ku soo dhaweeyay wasiirka dib u dejinta Soomaaliland dadka aad aragtaan waxaanu halkan u nimid inaan noorta soo dhaweyno annaga u badan deegaanka uu ka soo jeedo wasiirku darajooyin kasta aanu qara lahaano markaa waxaanu aad ugu faraxsanahay inaanu aragno wasiirkii ugu mudnaa ee haysta kalsoonida dadka iyo deegaanka ugu yahay wasiirka ama constituency-gis markaa sharaf weyn bay noo tahay inaanu halkan maanta si diiran ugu soo dhaweyno wasiirka wasaaradda dib u dejinta xagla toosiye annagoo waqti badan isleh wuxuu wax ka bedeli doonaa sababta aan u taageeraynaa wax kale maaha waxaan isleenahay wuxuu wax ka bedeli doonaa qiyamkii iyo imagekii siyaasadeed ee deegaanka uu ka soo jeedo iyo Soomaaliland maxamed cabdillaahi soo fariistay somali channel magaalada berbera